كلن كان أيها حكى سوق قريب قلي ما إحنا غميل وقال وحجرت مسؤولين كصعود حزب هذا الصومالي الآن يسيدوا كلا جراتشام جرات إسماعيل يجون باقو دري بيرها ولا لها الشقاق ذو كل حمرتي ميارد أبوه لا دتك ولا لها وحنو باقينا إن يسيدوا وقول نخسها بدنو بلا شروطة ولا ده كتير تال وحنو باقينا هذا نقص جرات ده سلادين تا ما دخلت شوكته جبل كابوه لا يضيع شو ده iyada ma wax garadka in arinta soo dhaxgalaan arinta ay nabad ku soo dabaalan ee halka ay marayso lagu xakameeyo wixii hore ee keenay dibkana la xaliyo oo laga wada hadlo waxa dambe maanta dhacayna hadalkii aanu idinka dhageysanay ee ahaa nin dan leeyu danteenay la ku fushan tiiba dhacaysa waxaanu idin leenahay ka وأنت تشوشية وحيد انت الله ونحريستو وحيد وحيد الله عافيو وحن وذن كبورين اينا وانك اقبشان ان حالت داس اي احاتو حالت حالك اي شوكسة لكو تشوشيو تقبض ابو خود لأ الهي دعبور تكبقى تشوشية تقالك garaadjaamac garaad ismaaciil ducaale ayaa dhankiisa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka sool inay u gurmadaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada buuhoodle diinta iyo cuqaashiga gurtida iyo siyaasiyiinta wasiiradu ay ka mid ahaayeen sida aad arkayseenba colaadda soo cusboonaatay maanta sida laban filaanka uga dhacday buuhoodle waxaan leenahay intii dhimatayna ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacantana ilaahay ha booqodhayo reer buuhoodle maanta rag colaad yaqaan oo dhaawac yaqaan oo dhimasho yaqaan wey sharcina waa u yaallay ninkii nin dilay in la dilo oo saddex cisho ka horba laba nin oo ilmaadeera waa la isku aqaasay aad baan uga xunnahay nin nin dilay in colaadiisi maanta ay halkaa ay marayso wixii dhacay waa dhaceen wax dambeyaan lagu darin axbadda ha la joojiyo reer buuhoodle waynu isgaraynaynaa أنا نوان إيمانين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مولد علي ستار تيفي بس عنا